بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليال كلمة وشيغي ولكن شيخ يحيى حفظه الله حقيقة وحكور مرينا يا قفكم مسلم كمركي وضدك خيرات كتصيو oo wax fiican uu u keeno waa lagu loo mahadceliyaa man laa yashkur innaasa laa yashkur illah marka isaga naftiisu sheekh khayr allah siiyey isagoo inaga fog ayuu qayb weyn runti ka ahaa hawshan inay noo socoto insha allahu iyo fikirkeedaba walaalayaal kelimadaas ku saabsan rufaqaa usuuq haddii aan sii irahdo waxa weeye saaxiibka xun waxaan wada ognahay qof walba oo meeshan fadhiya rag iyo dumar qof weyn iyo qof yar ruux waliba wuxuu leeyahay saaxiib saaxiibka marka waxaa loo sheegtaa umuurtaada goonida ah qofku wuxuu u baahan yahay waxaa la yidhaahdaa alinsaan madaniyun bitabcihi oo kale mathalan yacnii qofku sidiisaba wuxuu u baahan yahay ijtimaaci ahaan ruux uu waxoogaa u warramo soomaad arag maanta markaad war soo maqasho warkii baad la ordaysaa ma fadhiisan kartid guriga intaad tagto sariirtaada fadhiisan maysid waxaa u baahan tahay dadaad kula soo orodo war baan hayaa maanta waxbaan soo maqle wax yar haddii lagu celceliyo xitaa waad ka xumaanaysaa wixii inaad tuurtaa rabtaa ood sheegto laakiin dadaad ku siraysataa rabtaa marka hal su-aal baa naftaydii idinkaba idin wada weydiinayaayo waxaad itiraahdaa yaan la saaxiibaa ilaa laga maarmaan wey inaan saaxiib helo haddaad su-aashaad tiraahdaa yaan la saaxiibaa aniguna su-aal baan kugu soo celin oo waxaan ku leeyahay man anta adigu horta kumaa tah waa inaad adigu isqeexdo waa inaad iscaddayso qofkaa tahay maxaan ka wadaa qofka aad tahay markaan ogaado yaa waxaan ogaan karaa saaxiibka aan ku oran karo hebel ka dhigo haddaba walaalayaal qof walba dadkana wuu saameeyaa isagana waa la saameeyaa bimacnaa wax fiicanna dadka wuu u keenaa wax fiicanna isaga waa loo keenaa waxuna wuu keenaa waxuna waa loo keenaa marka rafiiqa aan wanaagsanayn marna khayr kuu soo jiini maayo bal shar buu kuu hogaaminayaa khayrkana wuu kaa reebayaa salaadda ayuu kaa mashquulinayaa sigaarka iyo xumaanta iyo xashiishka iyo khamrada iyo daraagiska dhammaan iyo jidad istaagka iyo masaajidkoo laga cararo iyo meelahoo la istaago iyo gaxwooyinkoo laga sheekeeyo intaasuu qofkaasi kuu hogaaminayaa aakhara markii la tago oon ogsoonnahay qof walba inuu og yahay inay yoom lays abaal marin doono uu inaga dambeeyo maalinka ah aada ogsoon tihiin oo qof walba dhididkiisu dadka qaar uu liqi doono qoraxdana korkiisa la keeni doono ilaa toddoba qaybood ma ogiye oo maarata rasuulka xadiiska saxiixa inoogu sheegay inta kale bannaanka wada taagnaanayaan dadkaas harsanaya markii laga reebo xilligaas dadku way islacnadi doonaan saaxiibku saaxiibka kaluu ku soo jeedsan doonaa allah baa wuxuu leeyahay subxaana wa yowma yacadu aldaalim wacalaa yadayhi yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arrasuuli sabiilaa yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliilaa lacnad baa xilligaa dhici doonta ilaahayow maxaa hebel ii geeyey ilaahayow maxaa saaxiib iiga dhigay allahayow maxaan kaa u garamari waayey allahayow maxaan diinta u raaci waayey allahayow maxaan masaajidda dadka jooga saaxiibo ula noqon waayey qaala qariinuhu rabbanaa maa atgaytu ولكن كان في ضلال بعيد قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد
ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. waxaa dhici doona walaalayaal in la isku jeedsado qof walba oo inta ka mid a iyo ummaddoo dhan qariin buu leeyahay. qariinkaasi waa saaxiib adiga kula xidhiidha. jin buu noqon karaa, insi buu noqon karaa, qiyaamada marka la tago labadoodii baa iska soo horjeedsan. ilaahayow maxaa ii keenay, isagaa i baadiyeeyey, isaguna wuu kaa hor imaano wuxuu leeyahay anigu ma baadiyeynin, isagaa masaajidka iga kaxeeyey, isagaa gaangiskii xumaanta igu daray, isagaa daraagiska i baray, isagaa khamrada i baray, isagaa dumarka aan xalaash ahayn i baray, hebel baa i hogaamin jiray. laa shaka, qof kastoo innaga inaga midana qof baa hogaamiyey oo xumaanta dhex istaajiyey. markay ku geeyaanna way ku farxayaan. ilaahay subxaanahu wa tacaalaa dhallinteenna, dadka waaweyn iyo dadka yaryarba, xumaanta allah nooga soo celiyo. walaalayaal, dadka saaxiibada ah markii qiyaamada la tago waa la islacnadi doonaa, cadow baa laysu noqon doonaa. alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. akhilladu maalintaas cadow bay noqon, khaliilla waa saaxiib, cadow baa laysu noqon markii laga reebo inta ilaahay ka baqda subxaanahu wa tacaala. aan noqonno dad allah ka baqay subxaanahu wa tacaala, ilaahay dartiina isku jecel. rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wa alihi wasalam, alrajulu calaa diini khaliilihi falyandur axadukum ilaa man yukhaalil. sidaaba waxaad ogaataa qofku qofka kale unbuu ku diin yahay, saaxiibku saaxiibku la socdaa. ina alqariina bilqariini yaqtadi, labada ruux waa isku mid, isku meel bay seexdaan, isku meel bay fadhiistaan, isku si bay u socdaan. saaxiibadu hal meel wey, xumaanta la sameeyaa mid wey. marka qofka sidiiba diintiisu waxay ku mid tahay un saaxiibkii ruuxu kama foga. waa inaad ogaato haddaad saaxiibo xun leedahay, masaajidka markaad soo gelin aada iska dhigayso qof fiican, mathalan khamiiska aada ka soo qaadato meelahan baabuurka uu kuugu jiro iyo guriga uu kuu yaallo, waxoogaa markaad meelaha soo marayso soo yar dhaqdhaqdo, maaragtay soo cadaysato, isi soo yar diyaariso. laakiin xagga markii la aado rag kalaad leedahay. gabdhaha sidoo kale waxaa laga yaabaa inay gabdho kale leeyihiin oo ay saaxiibo kale leeyihiin, laakiin markay meelaha soo aadayaan dad fiican dadka qaar iska dhigaan. walaalayaal, ilaahay yaynaa khayaam, allah subxaanahu wa tacaala ma khayaami karno, yaynaan nafteenna khayaami, yuuna shaydaankuna been inoo sheegin, yaynaan diinteennana ka been sheegin. xadiiskii uu rasuulku sala allahu calayi wasalam mithaal xaya oo la yaabla inagu tusay wuxuu ahaa saaxiibka xun iyo saaxiibka fiican, isagoo yidhi mathalu jaliisi saalix wa jaliisi suu ka xaamili lmiski wa naafiqi lkiir. qofka fiican ee saaxiibka iyo qofka xun ee saaxiibka waxay la kala mid yihiin qof cadar iyo barafuun iyo wax udgoya iibinaya, iyo qof imaarta ka shaqaynaya dadkii biraha oo kale tumaayey. qofka barafuun iyo cadar gada waad ka heli, ama waad ka iibsan, ama wuu iska kaasiin, ama caraf fiican baad ka heli, ama midka biraha ka shaqeeya, ama dharkuu kaa gubi, ama ur iyo riix aan fiicnayn ayaad kala kulmi doontaa. walaalayaal, rasuulku sala allahu calayhi wa alihi wasalam si uu dadka saaxiibo fiican ugu sameeyo, si uu saaxiibadii hore uga tirtiro, si aynan iyagaasi jidka saxda uga hor istaagin, asxaabu rasuulillaah oo ku dhashay magaalada Makka oo ku barbaaray, aabbayaalkood joogeen, hooyooyinkood joogeen, guryahoodii joogeen, ayaa wuxuu yidhi intaad ka dhaqaajisaan dhulka geeska Afrika ha la aado, dhulka geeska Afrika ardul xabash halkaa taga, boqor waxaa jooga agtiisa aan lagu dulminaynin dadka. asxama najaashay oo xilligaa carriga haystay agtiisa wuxuu yidhi qofna laguma dulmiyo. marka halkaa iska aad, balu fiirsada meesha ku dhasheen iyo reerkoodii iyo saaxiibadii hore waa laga kaxeeyey. maxaa jira? way dhibayaan, xumaantay ku celinayaan, wanaaggay ka soo celinayaan. wiilkii shalay saaxiibka ahaa
gabadhii shalay saaxiibada ahayd eed jidka isla joogteen eed xumaanta ku wada jirteen eed daraag iska ka wada shaqayn jirteen wallaahi inayna jeclayn oyna raalli ka noqonayna inaad maanta ka tagto bal waxay isleeyihiin ceebu kaa sheegi sirtuu idinka faafin bal waxaa suuragalay inay ku dilaan oo naftaba lagaa qaado sidaas darteed waxaa lagama maarmaan inuu qofkaasi meeshaas uu xumaanta ku bartay iyo dadkaa uu xumaanta ku bartay uu iskaga tago oo meel kale isagu ka aado waa xal ka mid a xalalka wanaagsan ee qofkaasu diintiisa ku badbaadsan karo saaxiibo fiican buu meesha kale ka baran kuwii xumxumaana wuu ka tegaya sidaasoo kale waxaa la mida ninkii sagaashan iyo sagaalka qof dilay ee intuu wadaadka u yimid yidhi ka waran toobad maleehay ku yidhi wax toobada malihid ee isagana boqol uga dhigay kadibna wadaad kale u tegay ee yidhi toobad malee yidhi ya adigiyo toobadda ilaahay idinkala celinaaya markuu iska dhaqaajiyeyna tii alla markii jidka ugu timid ikhtasamat calayhi malaa'ikatu raxmati walmalaa'ikatu alcadaab waa kuwii ku dooday labadii malaa'igood kadibna waa kii lagu dhexdhexaadiyey dhulka ha la qiyaaso bal dhinacuu ka soo hijrooday iyo dhinacii uu u socday midka wuu dhow yahay aan helo qoladii ahlulraxmada ayaa gacanta ku dhigtay sidaasayna ku tageen sheekhaas oo su-aasha weydiiyeyna wuxuu kula tegiri ka tag meeshoo iskaga dhaqaaji walaalayaal ugu dambeyn insha allahu tacaalaa rasuulka sala allahu alay wasalam adeerki saaxiibada xun ayaan rabaa inaad dareento rasuulka adeerki markii uu dhimanayay oo naftu ka sii baxaysay rasuulkaa u yimid wuu soo ag fadhiistay wuxuu yidhi adeerow hal kelimo oo fiicii dheh laa ilaaha ila allahu ii dheh anaa doodi doone anaa odhan doona adeerkay islaamku ku dhintay intaa ii dheh raggii ragga ahaa abuu jahal iyo umaya iyo asxaabtii kale odaygu la sheh cabbi jiray baa dhinacyada ka fadhiyey waxaa la yidhi ma maanta ayaa diintaadii ka tegaysaa isaguna wuxuu door biday saaxiibadiisaa inuusan ballanta uga bixin marka saaxiibka xun walaalayaal halkaasuu ku geynayaa meel xun buuna ku wadaa aan ka soo noqon lagama maarmaan weeye intay goori goor tahay inaad go-aan iyo casiimo haddii aad casiimo gaadho fatawakkal cala allah ilaahay tala saaro ka soo tag waxba kuuma haye masaajidda ilaahay iyo khayraadkiisa ku soo laabo insha allahu tacaala qalbigaaga ayuu alla kuu dejinayaa waqtigu waa iga dhammaaday wajazaakum allahu khayran wasala allahuma wasalam calaa nabiyina maxamed.